فلاري جلجلشو يو غوليو اورود كوما هادي جيف بات كغشين دالكي غرقات ولاليال واحد ديغا هجيسكا اوغو سو جوابي مدحوينه حسومالي لان موسى بيحي عبدي ولينا وحا اي سي ودان حسوب سوغانيد يو غنتالا ان حريص لهين او اي كو غراعيان حزبغا كلميه يو حكومه ديسا تلد هيسي تدوبدي سنادود اوغو دنبيسي هويو يو مسكين يو وايين هغاكسن هير كستبا دادكيني هوري كو اوغاديني كلميو هددو وحبايان هرهادينو هاد اللقومة دالي هاتن حميقو كاديمي كلميو هددو واهي ساها اي سو سارين افريا لباتانكي ساعدو ديو قدن بيسي اي سوغو لفاقن ماديسكه يو ميسان كسوغان تاه اي موسي كادا لطم وحانا اي اموغان اي ساعة جوابتي هوريين اي تيدن بيسيو قادي واي حديقة هجي اسكو دراسين هي ساها سو ساريان افريا لباتانكي ساعدو دي كستا كواسي واي كو ايراليان مدحوينها طلب حياه يحس بجيسي حدبا محاي تحي وجيدة كدن بيسا هي ساهن استبتشوكا إلا بدي تطبادي وقودن بيسي اي حديقة هجيسكو كو قراعيين حكومة دا سومالي لان محاسي لا ايها تنلول ايهاي جواب سو افجرطا حديقة هجيسك وبينتي ننها ايه نكو فلقينينا هدي ادخوري ومقاشي مركالي بومبونين ماينو يوموسو بناي كرسي وحاها تنلا اسلام مرايا كلميو هددو inkastoo midaha suugaaneed iyo meerisiyada tan muusikada lagu lifaaqay ee ay ku hagaayaan hanaanka iyo codadka halaasiga ah xidigaha geesku muujinayaan inay iyaga laftooda ku daaleen hadalkii oo haatan ay soo gabagabeeyeen iyagoo oo tilmaamaya guusha 2024 halka ay mari doonto iyo heerka uu taagan yahay xisbiga kulmiye ayaa waxa ay u muuqdaan inay laga soo horkoreeyay kareen fanaaniinta xidigaha geeska oo loogu babacdhigi karayn laba qodob. Tan koobaad ayaa ah waxa ay soo saaraan 24kii saacadood ee kasta laba heesood ama saddex. Maalin walba oo wafdiga xisbiga wadani uu sawaalayna waxa ay ugu tala galeen hees cusub in la saaro muqaaladiisa. Lambar laba bartilmaameedkooda oo ah madaxweyne Biixi iyo dhacdadii ugu miisaanka cuslayd ee lagu muquuninayo maanta kulmiye. oo ah laascaan oo gacanta Soomaaliland ka baxday halka ay heesaha dhinaca kale ka imanaya ka hadlayaan halgan iyo mujaahidnimo waxana ay u muuqanaysaa heerarka suugaantu inay kala hog hooseeyaan maadaama oo ay xidigaha geesku bartilmaameedkooda aanay maalinna ka leexanayn ujeedada fanaaniinta xidigaha geeska oo suugaan yahanu ay warbaahinta xogogaal wax ka weydiisay ayaa waxa ay sheegeen inay tahay suugaantu dagaalka ugu adag ee la isla galo jahayna dadka oo mid ku taageersan xitaa jahada ka leexin kara waa muusig iyo sawd macaan oo la isku lifaaqayo oo gudbinaya ereyo suugaaneed oo ujeedale qof walba waxa soo jiidanaya hanaanka laba dhaca heesta iyo halka lagu hanaaniyay ee bartilmaameedkeedu yahay sida ay u jiciiratay ee daqiiqada yar geeska gees geeyga Soomaalida u gaadhay saxan uu difaac qaran waa sidee maxay tahay sababta jawaabaha xisbiga kulmiye iyo xukuumadda ka imanaya ay u hooseeyaan ee u gaari waayeen heerkii loo baahnaa waa su'aal kale oo mudan isweydiin balse aanay aad u falaqeynayn mujaahidiinta doonaya inay kalkooda saddexaad ku guuleystaan talada Soomaaliland balse sababtu waa xisbiga wadani oo gacanta ku dhigay guud ahaanba warbaahintii iyo fanaaniintii tanina waxa ay fududeynaysaa inay meel fog gaaraan weeraha lagu weeraray xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa warbaahinta iyo fanaaniinta oo artist la isku yiraahdo luqad qalaad ayaa ka mid ah awoodaha muquuninaya doorashada Soomaaliland iyo halka ay guusho marayso haddii ay gacantaada ka baxaan waxa aad wajahaysaa wajigaba xano kale